bismi illahi raxmaani raxiim shir jaraa-id waxaad og tihiin muddo bil ah in kooxaha dawladdiidkaah magaca sunno xambaarsani ay qabsadeen magaalada qurceel halkaasoo ay lumiyeen dhammaanba kala dambeyntii iyo sharcigii ay u hoggaansimo diideen ay keentayna in dadka shacbiga ahi ay ka qaxaan ganacsiga iyo noloshuna ay xirmaan muddadaas ebilsha ah ciidamada labada heer ee dowladda waxay ku sugnaayeen goobahooda dowladduna waxay ku baaqaysay oo dhegaysanaysay si walba oo nabad ah oo aan dhibaato uga dhicin inay nimankaas uga baxaan deegaanka loona ilaaliyo inuu halkaas ka dhaco dhibaato shacab waxaase nasiib daro ah saaka aroornimadii hore ayagoo soo dagaalgeliyay ardayda dugsiyada qur-aanka iyo haween iyo dadda-ah inay soo weeraraan fadhiisimada ciidamada ciidamaduna waxay uga jawaabeen si kulol ayay uga jawaabeen waxayna gaarsiiyeen jawaabta ku habboonayd halkaa waxaa ka yimid firxad iyo kala yaac waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen arday yar yar oo ilmo yaryar ah oo ardayda dugsiyada qur-aanka ah annagoo uga degayn una sheegayna ciidamadu inay si raxmad le ula dhaqmaan ciyaalkaas yararkaa la qabtay oo la soo qalday dhammaanbana goobihii ay awal joogeen ciidamada dowladdu waa la wareegeen farxadkooduna wuxuu u baxay dhinaca miyiga ee raggii ka dambeeyay arrintan noocaasa iyo faldambiyeedyada ee looga hor imaanayo sharciga dowladda iyo kala dambeyntana waa lagu raad joogaa waxay mudoo yihiin ayaana dowladdu la qaadan doontaa dadka reer galmudug ama dadkii ka barakaca deegaankaasna dhammaanba waxa loogu baaqaya inay deegaanadooda si nabada ugu soo noqdaan dowladduna waa taakulaynaysaa ciidamadana waxaa la amrayaa maxaabiistu darajed doonto halahaato cid kastoo la qabto in si naxariis leh loola dhaqmo oo loo soo dhaweeyo oo loo xanaaneeyo wix ama dhaawaxahaadaan ama hafiyoobaadaane cid kasta oo dowladdu waxay u degaysaa arrimaha noocaas ah ee lagu burburinaya dowladda galmudug ee lagu carqaadaynaya kala dambeynta iyo sharciga meel kastoo iyo daraf kastoo ay galmudug ka joogaan dowladdu isha ayay ku haysaa waxayna ku qaban doontaa gacan bir ah loomana dulqaadan doono waxaan u baaqaynaa dhallinyaradii la qalday ee haata duurka galay si nabadah inay iskugu soo dhiibaan dowladda ciidamada dowladda waxaan faraynaa inay si walaalnimo ah oo ehelnimohah usoo dhoweeyaan oaa waxba loo geysan